ciidankiina waad fashilisay dalkiina waad kala goysay maxaad ku wanaagsan tahayo aan ku dirsanaad madaxweynaha ugu hanaysa ee golaha lahaayeen ciidanka waxba loo kordhinin ayaa maanta isku ooyinaya oo dareys xiranaya oo maad aragtay baroorta ridaya oo la ciidamada qarankaanu garab istaagsannahay ciidamada qarankaan jecelnahay ciidamada qarankaan walaalannahay oo ciidanka qaranka maalintan leenahay mushaarka loo kordhiyo sawdigi diidana maaha walaal toddoba sannadood ciidanka qarankaad jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa waa been iyo brobaganda weey haddaan dalkan lagu xisaabtamayn fashalkii dhacay haddaan lagu xisaabtamayn mas-uuliyad darridii dhacday haddaan lagu xisaabtamaynin khalad kasta iyo ceeb ka soo dhacday maxaan dalku ahaanaynaa ciidan uu dadka ku abuusgareeyana qalabkii soddonka sannadood la ururinayey la dayactirayey la dhisayey gacantiisu ku baxay hadduu kaasi dembiilo noqon waayo cid kaloo dembiilo noqonaysaa ma jirto malin walba annaga intay afar nin oo ilmaadeer isla xisaabta ka diidaan ee wax kasta oo lagu tabcay ciidankaa tacabkiisa ugu badan tahay riyaalo kaayin baan lahaa isagoon taanji lumin isagoon taakadhilo laga qaadin ayaa habeen iyo maalin lagu heesayey dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac dilaal noo dhuuntayow soo dhaadhac war ninkan maxaa maalin loo odhan waaye kelmad qabyaalad baa idin haysa macalgebigiina su-aal ma weydiisan reernimaa idin haysa